في دمرك مستقبل كود ديبو ديجا نفس الدودة قيب كمد أحنا بابي كودنين كفرعونيغا وامد كمد أهدي باتوينكا لغو لقو عهب لها مركة أير يريهين هاي أذها أي كمد يهين WHO, UNDPA, UNICEF waxay ku qeexeen gudniinka fircooniga qaliin halis ah oo lagu jarjarayo qayb ka mid ah ama dhamaan xubinta taranka ee gabadha sababo la xiriira dhaqan ama caafimaad waxa lay guday anigu aad u daayir qadra abdi maahan magaceeda saxda ah balse waxaanu adeegsan doonaa intaan ku guda jirna sheekadeena in ka badan 30 sano ayay la dhibaatoonaysa gudniinka fircooniga oo waalidkeedu ku sameeyay waxa lay guday anigu aad u daayir ugu badnaan ilaa 5 jir ayaan ahaa islaantii guddayse waayay guddayweynay wada guday kadib way naga tagtay maalintaas maalintii ilaa habeenkii waxaan lay dhahay kaadi waa lay ku qaraacay mararka qaar ilaa 4 ilaa 5 meelahaas inaan ahayn baa umalaynaya nalagu guday tan anigu waan kaadin waayay kadib waxaan dhacday in subaxii dambe islaantii loo yeeray ee timid waxay ku dadaashay inay ii bixiso meel aan ka kaadiyo dhibaatadii horta koowaad oo aan kala kulmay gudniinka fircooniga taasay ahayd keligeeda ma ahan qadro mid la dhibaatoonaysa gudniinka fircooniga balse waxaa jira dumar badan kuwaasi oo ilaa iyo hadda ay ka muuqdaan dhibaatada uu ku reebay gudniinka fircooniga badanaa gudniinkani waxaa sameeya dumar loo yaqaano umlisa dhaqmeed kuwaasi oo da'doodu ay ka sarreyso 60 sannadood haye shee qadro waxa ay ka sheekeynaysaa dhibaatada ay kala kulantay fircooniga xilliga guurkeeda iyo sidoo kale xilliga dhalmada dee ama aan kaadin karin ama caadadii aysan si fiican uga imaan karin oo la guursaday baan ahaa iyadana caqabad iyo dhibaato kale aan kala kulmay aniga ahaan marka marxaladihii kala duwanaa oo bilowgii dhibaato kala kulmay guurkii maadaama qof jirkeedii inta la jarjaray la tolay haddana iyadoo dee aad u daayaro curdina dhibaatooyinkaas kala duwan ayaan kasoo maray gabar walbana ay ka maraysaa oo gudniinkaas fircooniga la gudo qadra ayaa sidoo kale ka warantay dhibaatada guud ee uu leeyahay xanuunka fircooniga oo ay dadka qaar ugu yeeraan gudniinka waxa ayna tusaale u soo qaadatay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga bushraay waxaad dareemi kartaa maanta tusaale ahaan markaan u soo qaato adiga bushra ah daankaaga gabadhna waxay la mid tahay sidoo kale fircooniga loo guday xubintii taranka hilbihii ay lahayd iyo wixii oo dhan waa la bixiyey waa la isku soo talay waa meel cadaadsan oo kabkaban oo la khasbay ha yeeshee intaasi kuma koobna ee qadra ayaa talooyin u soo jeedisa waalidiinta gabdhaha iyada oona kaga wacyigelinaysa dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga oo nolosheeda saameeyey hooyo iyo aabba waxaan idinkula talin lahaa gudniinka fircooniga waxba ma xafida allah subxaanahu watacaala ayaa xafida maslan intee gabdho gudniin fircooni loo guda ay waca la dhali jireen allah ayaa xafida gabdhaha allah ayaa inoo xafidaaya ha la joojiyo gudniinka fircooniga ah gudniinka fircooniga ayaa dumarka ku leh saameyn caafimaad oo aanan weligooda ka haraynin sida uu sheegay doctor cabdiraxiin cumar amiin oo takhasus u leh cudurada haweenka kana howlgalay isbitaalka martini ee magaalada muqdisho magacayga marka ugu horreysa waa doctor cabdiraxiin cumar amiin oo ku takhasusay cudurada haweenka iyo dhalmada gudniinka fircooniga ah sidaan ognahayba waa wax waqti dheer soo socday oo soomaalida traditionally ay u leedahay dhaqan ahaan ee isticmaalaan inkastoo wadamo badan oo sabi saxaraha ka kooban oo nala maxaa la yidhaahdaa leh dhaqankaasi oo ay jiraan laakiin soomaalidana haddana si gaar ahaaneed aad iyo aad dadku u isticmaala waayo gudniinka fircooniga waxaan ognahay gudniinka fircooniga dhowr nooc ayuu leeyahay ilaa iyo 4 nooc ayuu leeyahay oo loo sameeyo qaar cad la jara mar dhinacyada dhan la wada jara maxaa la yidhaha marar laysku daboola iyo mar la sameeyo dadka qaar ay isticmaalaan ama inay xoqaan gubaan qodaxyo lagu mudo dun lagu xirxiro waxyaabahaas oo dhan caafimaad ahaan waxay gabadha u keeni kartaa ama dhibaatooyinka u sababi karo dabcan markii ugu horeyso gabadha markii ugu horeyso la gudniinka la sameynaa marar qaarkood meelaha qaarkood waxaa ka dhacdo inaan gabadha xitaa la kabaabiyeynin ama muxuu ahay kabaabiyo ku yar la siiyo markaasna gudniinkii iyo jarmadii iyo goysmadii iyo toliinkii wixii oo dhan la gala
markaas waxay sababi kartaa gabadhii xanuun zaa'id ay ku sababi kartaa, dhiig bax ayay ku keeni kartaa gabadha, haddii dhiig bax ku yimaado waxay ku keeni kartaa inay shoog gasho, waxay ku keeni kartaa infection meeshii nabarkii meeshii la jarjaray wixii oran inay infection ka qaado, maadaama sterel ayna ahayn, nadiif ay ahayn, dhibaato badanna loo geystay qofkii oo muxuu ahay aan si fiican ogaalkiis ama si fiican aan loo suuxin la samaynayo oo dagaalamayo rafanayo inta la qaqabta la xeraayo, xataa mararka qaarkood trauma loo geysan karaa in la jibiyo ama dhibaato ay ku dhacdana. Waxaa kale ku keeni kartaa marka ugu horreysa in kaadin ku xiranta maalmaha ugu horreysa gabadhii markii lagu guday gabadhii kaadin wayso, waxay ku keeni kartaa inay socodkii iyo dhaqaaqii iyo waxaadii oo dhan inay awoodi waayso. Waxaasoo dhan waa marka ugu horeysa dhibaatooyinka ay la kulmayso maalmaha ugu horreeya ama usbuuca ugu horreeya ay la kulmayso. Waa haddii gabadhii ay xanuunsato, infection ku dhaco, dhiigbax uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa inay anemia noqoto oo ciidan haddana mar kale dhiigbaxaasi anemiadii uu ku sabay ama infectionkaasi dhibaatadii uu ku sameeyo, wax cunid la-aantii iyo culayskii qabtay anemia inay sababto, anemidaasna haddana dhiigga inay u baahato waqti xanuun kale ay u develop garayso. Waxaa dhici karta inuu sameysmo wax loo yaqaano sisti oo meeshii la jaray clinterka laga jaray inuu sisti ku sameysmo, ka sistigaasna uu noqdo ama absis uu noqdo dilaaca ama fuluris weyn ay noqoto meel weyn baal macnaa maas weyn meeshii uu ku sameysmo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta muxuu ahay inuu sameysmo wax la yidhahdo kilod scar ama scar inuu ku sameysmo meeshii oo nabar adag oo meeshii ay noqoto. Waxaa dhici karta in kaadidii haddana ay cishato oo ay kaadidii ku cishoontana intaasna way dhici kartaa oo longer term waxyaabaha dhibaatooyin ku imaan kara waa xilliga guurka la gaaro. Maxaa haddana dhib ku imaan kara waa xilliga guurka dhibka marka oo ku imaan kara wuxuu yahay gabadha marka ugu horeysa inay dhibsato contacting ninkeedii ama zowjkeedii la kulankiisii inay dhibsato oo xanuun ku noqoto. Waxaan aragnaa gabdho badan sii loog yahay gabdho badan oo guurka ka cararaaya ama habeenkii rag qaylinaya ama dagaal galaaya, dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa keenaya waa gudniinkaasi fircooniga iyo wixii isku xirxiray ayaa dhibkaas u keenaya, iskaarkii iyo dhibkii wixii u samaysmay. Waxaa dhici karta hamigeeda xataa inuu yaraado oo ay gabadhii sidii la rabay aynan muxuu ahay nolosheedii ama dareenkeedii wixii oran inuu lumo ayaa dhici kartana. Laakiin gudniinka fircooniga ayaa ah caado dhaqameed ay soo minguuriyeen bulshooyinka qaar balse aanan sal iyo raad ku lahayn diinta Islaamka iyo nolosha dabiiciga ah ee qof kastaba uu u leeyahay xaqa. Tani waa Doktoreysa Cafiifa Daahir oo baratay sharcada Islaamka isla markaasina waxa ay ka warramaysaa sida diinta Islaamka aysan u ogolayn dumarka in lagu sameeyo gudniinka fircooniga. Waa mahadsan tahay Bashra, haddii aan ka jawaabo su-aashaada ah waxay diinta ka qabtaa gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircooniga ah ma banaana, ma xaaraam. Sababtu xaaraam ku noqdeen waxaa waaye waa qofkii bini-aadamka ahaa oo jirkiisii la jarjarayo, marka diinta waxay ka qabtaa in uu xaaraam yahay oo uusan banaanayn. Haddaan su-aasha si kooban kaaga jawaabo, waa diin islaamka ma qabto in qofka xubnihiisa iyo jirkiisa la googooyo iyadoo wax dhibaato oo uu mataqaana oo isaga geystay oo laga jaraayo ama duruuf keentanaysaba aysan jirin. Muxuu yahay xukunka qofka mataqaanaa dhaqankaas ku dhaqmo caruurta kula kaca? Waa kala qaadaynaa, haddii qofkaas jaahilnimo u geysayna mataqaana waa cudurdaar inuu yeeshaan laga yaaba, laakiin qof isagoo og waxaan inaysan diin islaamka ku banaaneyn sameeyo waa qof dee ulakac dembi u geystay oo qof dhaawac u geystay, marka xukunkiisana wuxuu noqonayaa waljuruux qisaas. Qofka dhaawac u geystay intuu la eg yahay in loo geysto ayuuna mataqaanaa uu mudan yahay oo siduu qofka u jarjaray isagana dhaawac intaas la eg loo geysto ama laga qaado dee qofkan dhibaatadii uu geystay wax u dhigmaa. Gudniinka fircooniga ayaa waxaa looga dhaqmaa dalal ka tirsan qaaradaha Afrika, Bariga Dhexe iyo bulshooyinka Aasiya, kuwaasi oo ay rumaysan yihiin in gudniinka fircooniga uu ilaalinayo gabarnimada haweenayda, taasi oo ka baxsan xaqiiqada. In ka badan 30 milyan oo gabdho ah ayaa halis ugu jira in lagu sameeyo gudniinka fircooniga 10 sano ee soo socda, sida ay sheegtay warbixin ay samaysay hay-adda UNICEF. Thank you.